bismillaahi raxmaani raxiim habeen wanaagsan dhegaystayaal halkan waa kayan in ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa golaha wasiirada soomaaliya oo maanta meel mariyey habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka iyagoona ka hadlay amniga dalka dowladda turkiga oo gaadiid nuuca dagaalka ah maanta ku wareejisay dowladda federaalka soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare uu samreeb u gaaray sidii goobjoog uga noqon lahaa furitaanka caawa kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug maamulka gobolka banaadir iyo wasaaradda gargaarka xukuumadda soomaaliya oo ka wada hadlay xaaladda barakacyaasha muqdisho dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland oo sheegay inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gullug u noqon karta doorashada dalka dhowaanna ay shir wadatashi u imaanayaan muqdisho maxkamadda gobolka banaadir oo xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne iyo maraykanka iyo shiinaha oo qarka u saaran dagaal u dhex maro madgala ku celi warbaliyo waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa hadaba waa habeen khamiis ah taariikhda ay ku beegan tahay 27ka bisha 8aad agoosto sanadka 2020 caawa waxay noo waramaya wariyahiina Cabdi Sattar Xaaj Cali aad baad u mahadsantahay Yunus Duran ku soo dhawaada warkii oo dhan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay habraaca hoggaanka hubka iyo rastaasa ciidanka xoogga dalka sidoo kale waxay ka hadleen amniga dalka iyo xaaladda COVID-19 Yunus Duran ayaa faahfaahinaya Sihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulanay Muqdisho ku yeesheen waxay ku ansixiyeen habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka oo golaha wasiirada u soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya kulankan oo shir gudoominayay sihayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa ka soo qayb galay inta badan golaha wasiirada waxaana la sheegay in xeerkan uu ka qayb yahay qorshe dib u habeyn lagu sameeyay ciidanka xoogga dalka si ay ala shabaab uga adkaadaan oo haatan qayb ka mid ah dalka maamula sidoo kale waxa kulankan looga hadlay intuu day amniga dalka xaaladda COVID-19 iyo arrimo kale wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa ka warbixiyay kulankan ajendayaasha qodobada ugu weynaa ee shirka lagu soo qaatay waxa lagu bilaabay warbixinta amniga oo laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda guud ee amniga guud ahaan dalka iyo gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee guulihii laga gaaray la dagaalanka cadawga argagixisada ee shabaab sidoo kale ajendaha waxa ku jiray wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay xaaladda COVID-19 ama coronavirus ee guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dhammaan gobolada iyo xaaladda halka ay marayso way warbixin ka siiyeen golaha wasiirada kumada federaalka ee Soomaaliya sidoo kale to wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraaca hoggaanka hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh sidoo kale to waxa ajendaha ku jiray wasaaradda maaliyadda oo barnaamijka deen caafinta halka ay marayso iyo shuruudaha waajibka ay tahay laga marmaanka ay tahay inaan marno ka dowlad ahaan ay soo bandhigtay oo halkaas laga dhageystay golaha wasiirada Soomaaliya oo bilo koor waayay kalsoonida xilbanaanada golaha shacabka haatan si ku meel gaar ah shaqadii u sii wada ayaa maalmihii dambe kordhiyay meelmarinta sharciyada iyo xeerar muhiim ah dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadiid nooca dagaalka ah kala wareegtay dowladda Turkiga gaar ahaan safiirkeeda Muqdisho u jooga gaadiidkan oo ah kuwa dagaalka ayaa la sheegay inay yihiin kuwa casriga loogu talagalay ciidanka militariga Soomaaliya munaasabad kooban oo lagu qabtay dekedda Muqdisho taas oo goobjoog ka ahaayeen sihayaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Cali Amar Dambe taliyaha xoogga dalka General Odawayu taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawayu Yusuf Raage iyo safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya ayaana lagu wareejiyay gaadiid gaashaaman oo ah nooc casriga ah dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha caalamka ee sida weyn u taageera ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyagoona saldhig military ka furtay Muqdisho kaas oo lagu tababaro ciidamada dowladda gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhuusamareeb u gaaray sidii uu goobjoog uga noqon lahaa furitaanka caawa ee kalfadhiga labaad ee baarlamaanka galmudug oo halkaasi laga furi doono maxamed cabdiweli tuxuw ayaa warkan dhuusamareeb ka soo diray
gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Haashi Cabdillaahi Yoofdi oo gaaminayo ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug Yoofdiga ayaa waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal xildhibaano wasiirro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ujeedka uu yimid gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa lagu sheegay inay tahay kadib casuumaad uu ka helay gudoonka baarlamaanka maamulka Galmudug kaasi oo lagu marti qaaday inuu ka qayb galo munaasabada kala fariga labaad ee baarlamaanka maamulka oo caawa lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug intaa kadib gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada Galmudug waxana uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Haashi Cabdillaahi ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulan la qaadan doonaa mas'uuliyiinta maamulka galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa la filayaa caawa in ay ka dhacdo munaasabada lagu furayo kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka galmudug maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka ayaa ka wada hadlay xaaladda barakacayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho caasimada dalka Sakariya Maxamed Salaad ayaa dhameystiraya faahfaahinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Filish iyo siyaasiya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta gobolka waxa ay ka wada hadleen xal u helidda xaaladaha barakacayaasha ku nool Muqdisho iyo hirgelinta xarunta barakacayaasha gobolka Banaadir kulanka kadib siyaasiya wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamsa Saciid Xamsa ayaa maamulka gobolka ku wareejiyay agabyo loogu talagalay xarunta xal u helidda barakacayaasha iyo agabyo kale gudoomiye ku xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir Axmed Iimaan ayaa ka mahadceliyay agabkan ay wasaaradda soo gaarsiisay maanta waa kaga mahadcelinaynaa adiga iyo wasaaradda dhamaan aad iyo aad u mahadsantiin mar labaad mar walba waxaan ka mahadcelinaynaa wada shaqeynta iyo inaad saaxiib ino dhowtiin in xariir dhow leenahay annaguna sidii aan ka wada hadalnay waxaan hirgelin doonaa xarunta sida uu dhaqsiya badan isbeeskii iyo waxa ay ku shaqeeyleed oo dhawaa dhameystiri doonaa waxaan idin kisugeynaa in inta dhimanna aad nala soo wadaagi doontiin haddii aad leedmo ay ku jiraan tababaradii dadka shaqeynaya meeshan iyo wixii kaloo aad nala fududey kartiin intaana waa idin ka gudoonay aad iyo aad u mahadsantiin waan idin soo dhoweynaynaa Siyaasiyaha wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamsa oo isna halkaas ka hadlay ayaa sidan sheegay qalabkan waa phase 1 waxa ka ku xigi doono haddii ila yaraado tabar waan u fidin doono shaqaaliina kadibna wixii kala technology marka horaan waxaan u geeyay shan maamul goboleed Puntland aan gaarsiinay Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeel marka inaga aan idambeysay ma inaan idambeysinay waa inaga waxa tii dadka marti geliyay magaalada marka insha Allah waan dadaali doonaa waxaan ila qaban karno waxyaabaha horta ay shaqada ku la soo yaalo waaye shalay ayaa ahayd markii si haya wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Saciid Xamsa oo maamulada Koonfur Galbeed Jubaland iyo Galmudug ku wareejiyay agab lagu la soconayo isbeddelka cimilada Dowlad goboleedada Puntland iyo Jubaland ayaa sheegay inay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka dhawaanna ay shir wada tashi ah u imaanayaan magaalada Muqdisho Umar Maxamed Soomaan ayaa dhameystiray Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay xaaladaha siyaasadeed midda amni ee dalka waqtiga kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo iyo in waqtigeeda ay ku dhacdo doorashada dalka ee 2022 la filayo in dalka laga qabto waxa uu magaalada Garoway caasimadda maamulka Puntland ugu soo gabagabowbay madaxweynayaasha maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland waxana muddadii wada hadalka uu soconayay qabsomay shirarka la gaargaar ah oo dirada lagu saarayay arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya gaar ahaan doorashooyinka 2022 ilaa 2022 Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Cabdullaahi Xirsi Timacade ayaa markii shirka uu soo dhamaaday kadib warbaahinta u aqriyay qodobadii kale ee ugu muhiimsanaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirka Garoway
waxay xiriir dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah iyadoo laga wada hadlay sidii xal midaysan loogu heli lahaa arrimaha siyaasadeed ee dalka taas oo ay ka dhalatay in shir wada tashi ah la isugu yimaado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si loo gaaro xal siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021 dawladaha Jubaland iyo Puntland ayaa isku raacay aragti siyaasadeed iyo mabaadi' aasaasi ah oo gundhig u noqon kara hirgelinta doorasho la fulin karo kuna dhacda waqtigeedii si looga fogaado xasilloonida ro siyaasadeed iyo khalkhal amni dawladaha Jubaland iyo Puntland waxay ummada Soomaaliyeed ugu baaqayaan in laga wada qayb qaato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho lana ilaaliyo wada jirka amniga iyo xasilloonida dalka dawladaha Jubaland iyo Puntland waxay uga mahadcelinayaan beesha caalamka dadaalka ay ugu jiraan in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho waqtigeedii ku dhacda loona dhanyahay Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shirka magaalada Garoow ku tilmaamay mid muhiim u ah maamulada Puntland iyo Jubaland isagoo sheegay in ahmiyad gaar ah la siinayay in la iska wareysto xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo Jubaland iyo Puntland shirkii ka qabsoomay wixii ka soo baxay ee warsaxaafadeedkii ayaa lagu akhriyay ee gundhigiisuna wuxuu ahaa sidii iskaashi iyo hore u socday loo adkeyn lahaa sidoo kale tan marxaladan hadda dalku ku jiro aragti midaysan aan uga yeelan lahayn arrimaha ku aadan geedi socodka ee dib u dhiska dalka Soomaaliya ee runtii waxaan rajaynaynaa kulamada ka dhici doona magaalada caasimadda ana in ay ku soo gabagabowdo doonaan si wanaagsan oo maslaxada ummada danteeda ku jirto Madaxweyne Ahmed Maxamed Islaan Madobe ayaa dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubaland ay isla meel dhigeen sidii odoros dheer loogu sameyn lahaa nidaamka doorashada ee dalka balse waxa uu ka waramay aragti ahaan waxa uu aaminsan yahay nidaamka kala guurka ah ee xilligan dalka uu marayo taasa waxa ay ahayd waxa aad aan saaxiibkiisa Saciid iyo madaxdi reer Puntland iyo akhyaartii wax garadkii aan ugu nimid aan kala hadlaynay danta dalku maxay tahay maxaase anaga nagala gudboon wax badan waxaan istuseynaa waxay ahayd in qof walba meesha uu taagay tanaasul uu sameeyo dadkan si la isugu wadi lahaa wadankan meeshii la geyn lahaa sida si nabad ah doorasho uga dhici lahayd waqtigeeda ku dhici lahayd khalkhal siyaasadeed oo u yimaada waayo marka taariikhda dib ugu noqoto isbeddelka siyaasadeed ee waqtigiisa ku dhacay Soomaaliya wuxuu u geystay talaabooyin horay loo qaaday wax kasto marka aqabad ku keenay iyadoo dhibaato ku yahay shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo Puntland iyo Jubaland ay ahaayeen labada maamul goboleed ee ka dhisan dalka kuwaas oo si toos ah u qaadacay qodobadii ka soo baxay shirkii dhusamay reeb 3 ee dhawaan halkaas lagu qabtay waxaana mas'uuliyiinta la filaya dhawaan inay soo gaaraan magaalada Muqdisho isla markaana ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamada gobolka Banaadir ayaa xukun kala duwan ku riday mas'uuliyiin dawladeed kuwaas oo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahintaynaa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta markale xukun ku riday mas'uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo lagu helay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin sida ay maxkamaddu sheegtay xubnaha la xukumay ayaa waxa ay ka kala tirsanaayeen wasaaradaha warfaafinta kalluumeysiga maaliyadda iyo milkiila shirkadeed waxaana lagu xukumay xukun isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed shakhsiyaad kale xukumi ayaa kala ah Aweys Xasan Umar oo ahaa xisaabiye ka tirsanaa waaxda maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta qadar Aweys Xasan maamulka shirkad ganacsi Guuleed Ibrahim Maxamed oo ahaa agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda kalluumeysiga Cali Sheikh Doon Cabdi oo ahaa madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda federaalka waa kan Cabdiraxmaan Saciid Sheikh oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay xukunka maanta waxa maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 2018-2020 eedaysana ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dawladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibrahim waxa ku xukuntay inuu qasnada dawladda ku celiyay lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907 xukunkan waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed kiiska
labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso weedeysana ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ahna milkiilaha shirkadda Maamus General Contracting and Surface iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya, waxay ku xukuntay inuu qasnada dawladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $108,505. Xukunkan waxa uu helinayaa ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 248, eedeysanayaal ka kala yihiin 1 Aweys Xasan Cumar iyo eedeysanaha 2 Khadar Aweys Xasan. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha 1 Aweys Xasan Cumar waxay ku heshay qodobka 201 ku danaysa xafiis dawladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 209,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $183. Eedeysanaha 2 Khadar Aweys Xasan maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 208 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 Soomaali ah, una dhiganta $183. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidan oo kale maalintii Isniinta ahayd ee la soo dhaafay waxay xukunno ku riday agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka oo maxkamaddu ay sheegtay in lagu helay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Halkani waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dawladda Shiinaha ayaa gantaala ku tuurtay badda lagu muransan yahay ee dhacda koonfurta Shiinaha, sida ay warinayaan warbaahinta gudaha dalkaasi maanta oo Khamiis ahayd. Gantaaladan ayaa xukuumadda Beijing waxay ku sheegtay in ujeedku uu yahay in looga hortago dhaqdhaqaaq milatari oo ay halkaasi ka sameynayaan ciidamada milatariga iyo xulufadooda. Mid ka mid ah gantaalada ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ahaa kuwa ridada dhexe, waxaana hadda cirka isku sii shareeray xiisadda labada dal oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn. Mark Esper oo ah xogeyaha difaaca Washington ayaa si kul uga hadlay tilaabada ay qaadeen milatariga Shiinaha, wuxuuna sheegay in China inay ku xadgudbayso sharciyada caalamiga. Afayaan u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinaha oo la yiraahdo Wekian ayaa waxa uu yiri Beijing ma aqbali doonto gardarrada Washington. Warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda kulmiye dhegaystayaal, intaa ayuu ku dhan yahay.